doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug oo indhaha soomaalida intooda badan ay ku sii jeedeen ayaa maanta si rasmi ah u qabsantay. waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug noqday axmed ducaali xaaf isagoo tartan la galay laba kale oo musharax waxaana uga adkaaday tartankii uu la galay isagoo ugu dambeyna noqday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug shaafici mucallimow ayaa warbixintaasi cadaada ka soo diray waxaa la soo gabangabeeyey xafladda doorashada madaxweynaha galmudug oo ay ku tartamayeen saddex musharax kuwa oo kala ah axmed shariif cali hilowle axmed geelle xaaf iyo brofesor cabdulqaadir maxamed shirowac hoolka madaxtooyada oo ay ka dhacaysay xafladda doorashada madaxweynaha galmudug waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay dowladda federaaliga ee soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo madax ka socotay maamulka galmudug tirada guud ee xildhibaanada soo xaadiray ayaa ahaa 89 xubnood waxaana wareegii koowaad ku haray brofesor waa oo helay 7 cod axmed shariif cali hilowle oo helay 24 cod iyo sidoo kale axmed geelle xaaf oo helay 57 cod ayaa u soo gudbay wareegii labaad wareegii labaad ee doorashada ayaa waxaa ku guuleystay axmed geelle xaaf oo helay codad gaaraya 54 cod halka axmed shariifna uu helay 34 cod musharax axmed shariif cali hilowle oo isagu natiijadii kadib goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabka ay doorashadu u dhacday aqbaliyo ayaan leeyahay galmudug oo dhanna waxaan leeyahay aqbaliyo doorashada quruxda badan xorta ah xalaasha ah sidaa nabadda ku dhacday aqbaliyaa madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf oo khudbad kooban ka jeediyay munaasabadda ayaa sheegay inuu ahamiyadda koowaad ka dhigi doono dib u heshiisiinta isagoo soo hadal qaaday maamulka ahli sunnaan aniga ajendahayga ugu weyn wuxuu noqonayaa horta mahadnaqii waa intaa ajendahayga ugu weyn ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa inaan u qalab qaadanno inaan xabad dambe galmudug ka dhicin nabadayn iyo dib u heshiisiin iyo galmudug iyo hareeraheeda iyo xuduudaheedoo dhan ilaahay saasaan ka baryayaa wayna noqon doontaa ilaa ilaahay idankii oo ahlu sunna aada iyo aada baan maaragtay usoo dhaweynaynaa walaalahay waa u baaqaynaa inay loo yimaadaan ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka soomaaliya ee goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu dooranayay madaxweynaha galmudug ayaa kula dardaarmay madaxweynaha la doortay inuu ka shaqeeyo horumarka iyo midnimada maamulka galmudug yaal madaxweynaha cusub loo doortay shaqo aad u adag waxaa ugu muhiimsan inuu doono dhinaca kale ee galmudug dhusarmareeb iyo ahlu sunna oo wadahadalkii uu hadda lagu soo kala yimid waa muhim in albaabka nabadu uu furmo maanta laga bilaabo albaabkeeda la furo la raadiyo dadkaas sidii loo mideyn lahaa sidii adeega bulshada loo sugi lahaa ammaankana loo meel marin lahaa dadka ku bahoobay maamulka dowlad goboleedka galmudugna loo mideyn lahaa mar kale waa hawl aada u weyn waa mas-uuliyad ay tahay inay dhammaanteen aan ka wada shaqayno dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba arrintaas qayb weyn ay ka qaadanayaan shaafici axmed xarisin shaafici macallimow afrika cable tv magaalada cadaado